kusoo dhawaada casharkii 46aad ee koorsadeena Introduction to ICT. Casharkan waxaan ku baranaynaa sida kombiyuutarkaaga looga difaaco fayraska iyo malware-ka. Malicious software ayaa loo soo gaabiyay malware. Software walba ee loogu talagalay kombiyuutarkaaga in dhibaato loogu geysto waxaa loo yaqaanaa malware. Malware-na waxaa loo soo gaabiyaa niri malicious software. Laba nooc ayaa jirta marka malware-isku ay qaybsamaan, ama waa virus ama waa spyware. Computer virus-ku waa software loo habeeyay si ay kombiyuutarkaaga u dhaawacdo, faylalkaaga tirtirto, ama kombiyuutarkaaga dhanba ay qaadato, ama ay kombiyuutarkaaga alaabta kugu jirto dhan ka tirtirto. Spy software-na waxaa la yiraahdaa waa software ayadoo kombiyuutarka isku shubaysa, adigoon waxba weydiinin, information adiga kugu saabsanna diraysa, emailadaada, waxyaabaha aad ka soo gadato khadka internetka, wax walba waa dad kale ama qof shaqsiya ama company ayay u diraysa waxyaabaha adiga kugu saabsan. Marka spyware-kuna waa software waxaan niri keligeed isku shubaysa kombiyuutarka ayadoon kula tashan, waxayna ku socotaa kombiyuutarka background-kiisa oo ah program furanood u jeeda maaha, waa program laakiin hoos ka socda. Waxayna runtii qatar u tahay spyware-ku sida virus-ku uu qatar ugu yahay kombiyuutarka ee ayaduna qatar ugu tahay. Maxaa yeelay virus uma eka balse waxyaabo badan ay kaa diraysaa adiga kugu saabsan. Sidee looga hortagaa malware-ka? Waxaad samayn kartaa waxyaabo badan si aad uga hortagto kombiyuutarkaaga inuu sameeyo malware. Waxaad samayn kartaa kombiyuutarkaaga si caqliya iyo si safe inaad kombiyuutarkaaga u isticmaasho. Ha furin attachment-ti lagu soo diray, email-kaaga faylasha lagu soo diray ha furin adoon ogeyn qofkay ka timid. Malware-ku wuxuu sameynayaa inuu qaato adreesada ku jira ama emailada ku jira, inta qaato ayaa wuxuu u dirayaa dadka ku jira emailkaas oo dhan. Badanaa iska ilaali, email ka yimid qofaada aqoon lama furo. Marka faylal markaa soo degsanayso kalena waxaad ka soo degsataa websaydada la yaqaano sida download.com oo kale ama softpedia ka soo degso. Ha ka soo dejin website aadan aqoon software walba. Waxaa laga yaabaa inay tahay software ah malware ee kombiyuutarkaaga inay dhaawacdo loogu talagalay. Waxaa kaloo jira in viruska iyo spyware-kaba laysku gudbi karo storage devices-ka sida USB-yada oo kale iyo CD-yada iyo DVD-yasha iyo faylasha ay dadku ku wadaagaan. Marka fayl walbo kombiyuutarkaaga la soo geliyo siiba flash drive-iska ama USB flash drive kasta kombiyuutarkaaga yahay laga gelin, waxaa laga yaabaa inay virus wadato ama inay wadato spyware, mana ogaa kartid. Marka si aad iskaga difaacdo, software waxaad isticmaashaa la yiraahdo anti-malware software sida Windows Defender si aad u ogaato viruska aadna uga bixiso kombiyuutarkaaga iyo spyware-kaba. Windows Defender waa noo soo socda sida loo isticmaalo, waa software la socota Windows 10-ka. Isticmaalka software-ka hortagta malware-ka. Software loo yaqaano anti-malware iyo anti-virus waa isku mid. Windows 10-ka waxaa la yimaada anti-virus oo asagu leeyahay oo ku dhex dhisan, waxaa la yiraahdaa Windows Defender. Windows Defender wuxuu sameeyaa kombiyuutarkaaga inuu mar walba scan ku sameeyo, inuu ka dhex baaro kombiyuutarkaaga waxyaabo dhib u keeni kara, hadduu arkana in uu kuu sheego waxaas wixiin ouna tirtiro. Haddii aadan u baahnayn Microsoft keliya kuma xirnid, waxaad isticmaali kartaa software kale sida AVG Internet Security oo kale, Avira Antivirus oo kale, McAfee Internet Security oo kale, Norton Security oo kale, Trend Micro Titanium jira. Software badan way jiraan oo Microsoft Windows Defender-ka keliya kuma xirnid. Marka software-adan waa lacag badan kood, waa soo degsan kartaa inta soo gadata laysinkooda, kombiyuutarkaagana si wanaagsan ayay u difaacayaan. Marka kombiyuutarkaaga Windows 10-ka weliga ha isticmaalin antivirus la'aan. Marka magacyada aad arkayso ah Internet Security iyo antivirus iyo anti-malware iyo waxaas oo dhan waa isku wada mid, isku shaqay qabtaan. Haddii aad kombiyuutar hadda soo gadatay, badanaa wuxuu la yimaadaa software-rada aan hadda sheegaynay oo antivirus-yada ayako ah trial version. Trial version waxaa laga wadaa mid dhacaysa oo dhowr bilood kadib ama 30 maalmood kadib ayay ka dhacaysa. Waa software lagu sii xayeysiinayo kombiyuutarkaaga, sii difaacaysa kombiyuutarkaagana lagu soo shubay. Balse waxaad ogaataa Windows-kaagu inuu leeyahay Windows Defender oo ku dhex dhisan, ayadaana free ah, ayadaana shaqadii loo baahnaa kuu qabanaysa. Haddii aad rabto runtii inaad ka bixiso software-adaas trial-ka kombiyuutarkaaga, waxaa laga yaa inay software awood badan yihiin ee culays kombiyuutarkaaga ku keeni karaan. Marka antivirus software-adan saad u bixiso, waxaad u baahan tahay inaad tagto sida tan soo socota si action aad idin tuso. Haddaad rabto kombiyuutarkaaga software inaad ka bixiso, waxaad tagi kartaa Action Center All Settings, markaas waxaad tagaysaa Apps, markaas kadib waxaad tagaysaa Apps and Features, markaas kadib ayaa waxaad arkaysaa software-ada kombiyuutarka ku jira oo dhan.
marka key aad rabto hada kan oo kale hadoo yahay antivirus oo kale kaba soo qaad software trial way hadoo lacala hala software oo trial on u baahnay waa ku dhufana waxaan leeyahay uninstall hadaan uninstall ku dhufto software kaanu si automatic ah ayay computerkay uga baxaysa hadaan click ku siiyo waa ay baxay hada mid aan bixi kara intu sa kan oo kale hadda raba inaan bixiyo hada kaba soo qaad software kaanu waa software ku yimid computerka oo trial ah ona software buuxa ahayn oo dhameystirnayn oo dhacaya bil kadib waan ku dhufana waxaan leeyahay uninstall wuxuu leeyahay ma rabtaa inaad tirtirto uninstall aan leeyahay marka su'aashaan hadana i weydiina yes aan leeyahay waxaan rabaa inaan tirtiro ma hubtaa oo hadana leeyahay yes aan hadana leeyahay waa huba waxa la socda softwarekana inaan bixiyaan rabaa ma rabtaa hadana waxaan leeyahay yes waa bixinaysaa marka wuxuu yidhi waa lagu guuleystay in softwarekaas kombyuutarkaaga laga bixiyo hadda saa u jeediin badi waa bixiyey tan oo kale haddaan rabo inaan bixiyo waa ku dhufana uninstallan leh marka sidaas ayaa kombyuutarkaaga software aad u baahnayn looga bixiyaa ama software haddaan rabto inaad ka bixisaba mar walba ood ku shubato kombyuutarkaaga anti malware solution ama software aad ku shubato antivirus hubi inay softwarekaasu mar walba ay tahay updated mid mar walba aad cusboonaysiiso xilli walba si kombyuutarkaaga oo uga badbaado wixii cusub ee fayrasaha kombyuutarada lagu soo weeraro si kombyuutarkaagu kaaga difaaco mar walba antivirus kaaga update u dir.